وأقلم ما حدا تاريخنا يكون بيغانتها اللواتنكا بيشا مارس سنة اللبوكم لبي اللواتنكا كسو دبادة ورك قلبنا مئة شبكة سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا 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 مدحوينها بنتلان سعيد عبد الله هداني هيا كودا واقي انو اترتما يحلك مدحوينها دولادة فدرالك صوماليا سعيد عبد الله هداني او كسو فشل من معمولات دولد قبلاتك بنتلان maluu aamini karaa hoggaaminta dalka iyadoo ay horteena ka muuqato dhibaatadii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed buu geystay in adeerkiisa kaliye taliye maxamed abdullahi farmaajo saciid abdullahi tani ayaa dhawaan ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya maxaa lagu xasuustaa muddadii uu madaxweynaha ka ahaa Puntland waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa mas'uul aan dulqaad lahayn oo xildhibaanada la garnaqsaday inta badan marka ay su'aalo weydiiyaan xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland waa uu ka xanaaqay su'aalaha la weydiiyo waxaan lagu xasuustaa inuu baarlamaanka isaga baxo oo uu kursiga ka kaco iyadoo ay carar weyn wajigiisa ka muuqato dhacdooyinkii taariikhda galay ee laga diiwaan geliyay waxa ka mid ahayd waxa su'aal weydiiyey madaxweyne Saciid Tani xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Puntland waxa uu yiri madaxweyne ma ogtaa in masaajidada Puntland qanuud laga bilaabay oo shacabka Puntland ay naceen maamul xumadaada markii uu xildhibaanka su'aashaasi weydiiyey Saciid Tani asagana ma sugin xildhibaankii hadlay ayaa waxa uu ku qabsaday hadalkii wuxuuna isugu daray hanjabaad iyo cagajugleyn amarna waa uu siiyey xildhibaanka oo waxa uu ku yiri aamus aniga su'aalahaasi ma weydiin kartide hadii aad sharciga ilaalin weysidna talaabo ayaan ka qaadayaa meeshaasi kuma joogin Saciid Cabdullaahi Tani oo dadka badankii ay ku naaneysaan Saciid Sanzibar ayaa waxa uu ka kacay fadhigii baarlamaanka Puntland oo waqtigaasi ku balansanaa in su'aalo lagu weydiiyo marka Saciid Cabdullaahi Tani oo dhawaan ku dhawaaqay musharaxnimadiisa ma noqon karaa mas'uul wax badan ka qaban kara dhibaatooyinka uu abuuray in adeerkiisa kaliye taliye maxamed cabdullaahi farmaajo jawaabtu waxaan u deynaynaa daawadayaasha ama dhageystayaasha shabakada sirta media tan kale Saciid Cabdullaahi Tani ma yahay mas'uul qaadi kara culayska siyaasadeed midka amni iyo midka dhaqaale ee uu maanta dalkeena ku sugan yahay anagoo si wanaagsan ula socona habdhaqankiisa maamul ee muddadii uu madaxweynaha ka ahaa dowlad goboleedka Puntland sida caadada shabakada sirta media ayaa idin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Siraar Cadde hadaba ka bogta xogta oo dhammaystiran ganacsatada magaalada Muqdisho oo si iskood ah sare uga qaaday maciishada quutil daruuriga ah iyadoo aysan jirin sare u kac ku yimid qiimaha raashinka lagu kala iibsaday ee caalamka ganacsatada suuqyada Muqdisho oo noqday kuwa ugu naxariista daran ee miiranaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed haddii uu jiro cadow ay leedahay ummadda Soomaaliyeed waa ganacsatada wax ku iibisa suuqyada magaalada Muqdisho kadib qoraa Siraar Cadde ayaa waxa warbixintiisa ku bilaabay waxaa sare u kac ballaaran uu ku yimid qiimaha la kala siista maciishada quutul daruuriga iyo raashinka noocyadiisa kala duwan wuxuuna kordhay qiyaastii 1,500 noocyada kala duwan ee raashinka xog ururin aan ku sameynay waxa sababay kororka xad-dhaafka ah ee maciishada waxaana la xaqiijiyay in ganacsatada iibisa raashinka noocyadiisa kala duwan ay sare u qaadeen raashinka iyadoo aysan jirin sabab kor loogu qaaday qiimaha raashinka noocyadiisa kala duwan ganacsatada ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in kororka quutul daruuriga kala duwan ay sababtay dagaalka ka dhex socda dalalka Ruushka iyo Ukraine markii aan weydiinay waxa isku xiray dagaalka labadaasi dal ka dhex socda iyo raashinka lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku jawaabeen dalalka oo dhan ayaa raashinku ka kacay anaguna in aan sare u qaadno waan ku qasbanahay waxaan weydiinay qiimaha la saaray raashinka ee aadka u sareeya macquul ma tahay waxaan ugu jawaabeen waa macquul oo ma jirtay cid dood ka qabta amaba ka mudaaharaadaysa sidaasi darteed wax diiday ma laha in aan raashinka sare u qaadno intii aan doono hadaba tala soo jeedin ku socota shacabka Soomaaliyeed oo ay u tashadeen ganacsatada burcada noqotay aan kala garanaynin xaraanta iyo xalaasha waa inay bulshooyinka Soomaaliyeed u midoobaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen kuwa ganacsata ku sheega ah ee dhiigmiiradka dhibaatada baaxadda weyn ku haya ummadda Soomaaliyeed waa in aan la iibsan raashinka qaaliga ah ee sicirka aadka u sareeya ay ku iibinayaan kuwa danaystayaasha ah ee aan alla ka baqin isla markaana ay isugu mid tahay xaraanta iyo xalaasha waqtiga lagu jiraana waa abaar iyo macaluul dalka oo dhan saameysay iyadoo taasi ay jirta ayaa xaraan quutiyaasha ganacsata ku sheega ah ay u taagan yihiin sidii u dhameyn lahaayeen inta nool oo ay gacantooda ku arkeen nolol maalmeedka yar allah xaq ahaatuusa kuwa dhiigga miiranaya ummadda Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaysa dowlad la'aanta abaarta iyo maciishadu ay ku qaaliyeeyeen cadowga u soo dhex fariistay nolosha meesha ugu muhiimsaneed ee raashinka quutul daruuriga ah magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gaar ahaan hotel Jazeera waxaa maalintii labaad shir xasaasi ah uga soconaya xubnaha midowga musharaxiinta kuwaas oo shirkooda diiradda ku saaraya arrimaha doorashooyinka dalka iyo qorshaha ka soconaya filan Soomaaliya ee lagu doonayo in lafta garan iyo farmaajo ay ku soo saraan guddoomiye iyagu u shaqeynaya shirkan waxaa goobjooga gudoomiyaha midowga musharaxiinta sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali qeere iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame madaxweynihii hore ee koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan iyo xubno kale oo uu qayb ka yahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal kulankan waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray gudoomiyaha baarlamaanka uu ka soo jeeda beesha digli mrifle
سيماش اللغة سارة دمعا محمد عبدالله فرماجو شركان وحا سيدو كلا ديرد اللغة سارة يا سيدي قبي أهم بماش اللغة سارة لها كوحدة فرماجة الله شقيسة اي دونيسة إنكم فرقل بيدي كسو ساران عيد يغو أي وطان قرشاه سعيد عبدالله داني حاليو كغدا واقيمة غلادة قروي كوادن مشرحني مديسة يئن لومي دوبو سيدي فرماجك قبي أهم بفي الله الصماليا اللغة سارة لها وحا سيدو كلا حسيد مدن إن ميدوغو مشرحين تاي قوان كو جارين إن لابا مشرح لو ميدوبو سي لو يريو إسباب رياع مشرحين تا الدحذو ذا دانكا كالوحوغاهان هلا يا وحي شاقيان إن مشرحين تقاري وترتميا كورسيقا قدونكا قلاها شعبكا أي قوني اسكو تاقين إسو لاماركانا أي كاسو هرجيستين قرشاها ميدوغا مشرحين تاي كوادان مقلادا مقدشو إي عاصمة دا الصماليا قدقا دورشوينكا قدوميو دا أيا كولانكا ماانتا عبناها ميدوغا مشرحين تاي يشان غيبكا نغضي إسو لاماركانا وحي كلاها اللين دورشادا إيا سيدو كلاها بسامي سعود كيدا يدا وانكو آنكي كاسو بحي بوديغا دور شوين كو تاغي ربضان يومو تيين حبنا ها ميدوغا مشرحين تا شركان ايا وحا لرجينيا ان بيان حساسيا لغاسو سارو مالمها سو سعودا اسلام مركان مالين كيسي سدحادو وقالو مالين تا بريتا مالين تا تلاذذنا لغو ودو ان ورسحا فضيد حساسيا لغاسو سارو شركان او لغاها ليو الرماها دور شوين كا قدون كا قلاها شعب كي في الله الصماليا ادوني سيني افضو بطو يغر شيال كلاو سعوني فاد ياسين ايا سيدو كلا عبسكا قباينو واي كرسي جيسا ما دامح اللي بان نضا قار اي كجرا قلاها شعب كا برلمان كا كوبي تمنا دي الصماليا يحبنا هميدو غا مشرحين تي ادونيان ان اي اساقنا مياشا اي كساران او قدومي كوحيجين كا كوبا دي قلاها شعب كا شخصي كمدح بنام فرماتشو سيدو كلا الله مقعابو اما الله دورتو wixii walu ka soo kordhay kulankaasi muqdisho uga soconaya xubnaha midowga mashruuxiinta saaxiibyal waxaad ku daawan doontaan haduu allah uu dali raali ka noqdo wararkayga dambe oo aan idinku soo gudbin doonaa markana hadii aynu eegno ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble ayaa dhagaa ka furaystay go'aankii dowlad goboleedyada galmudug iyo koonfur galbeed ay ka soo saareen ku aadanaa in gudiga doorashooyinka oo faraha kala buxo arrimaha la xiriira xilibanada golaha shacabka waqtiga la dhaarinayo iyo sidoo kale xilliga shahaadooyinka la siinayo maadaama arrinkaasi ay taamid u taalla xubnaha golaha wadatashiga qaran ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka ra'iisul wasaaraha ayaa shalay galab u yiri gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal wuxuuna kala hadlay saddexda qodob ay kala ah hirgelinta jadwalka shahaadaysiinta xilibanada labada aqal dhaarinta xilibanada ka soo gudba hubinta gudiga dhameystirka doorashada xilibanada dhiman ee weli aan la dooran qoraal uu baahiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashada isla markaana loo dhaqangelin lahaa jadwalka ay soo saareen madaxweynaha galmudug iyo kan koonfur galbeed ayaa si adag uga hor yimid jadwal ay soo saareen 16kii bishan gudiga doorashooyinka heer federaal waxayna ku doodeen in ra'iisul wasaare Roble ama gudiga heer federaal uusan midkood awood u lahayn inuu soo saaro jadwalka soo xareynta iyo dhaarinta xilibanada baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya falanqeyaasha oo dirsa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka ayaa waxay arrinkan ku micneeyeen xurguf ka dhalatay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo Dhuusamareeb kuwaas oo ra'iisul wasaaraha dalku aad ugu xumaaday badi kuraasta lagu soo doortay halkaas intaas oo keenta lafta garan iyo sidoo kale qorqor in ra'iisul wasaaraha dalkii gudiga doorashooyinka haatan khilaaf cusub oo ka dhex dhasho gudahan daawadayaal inta ayaan ku soo afmeeray warkeed ka daawanayseen jurnalka Sirta Media tan iyo kulanti dambe nabadgelyo saaxiibyaal Sirta Media Sirta Media Sirta Media